marka laga tago tirada dalalka Afrika iyo dadkeeda oo qeexaya kala duwanaanshaha bulshada Afrika. Qaarada Afrika waxa ay marti gelisaa 3 meelood oo meel luqadaha laga hadlo adduunka. Waxaan ku faantaa qaarada Afrika inay ku hadasho in ku dhow 2000 oo luqadood. Halka wadarta bulshada qaarada Afrika lagu qiyaaso inay gaarayaan 1.2 bilyan oo qof. Waxa suuragal ah in qabiilo badan oo degan qaarada Afrika qabiil kasta leeyahay luqadiisa u gaarka ah. Luqadaha ugu badan ee laga hadlo qaarada Afrika waxa ka mid ah luqadda Hausaha oo ay ku hadlaan in ka badan 130 milyan oo degan galbeedka iyo bartamaha qaarada Afrika, iyo Sawaaxiliga oo ay ku hadlaan in ka badan 80 milyan oo qof oo degan bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana iyaduna meesha ka maqnayn dabcan luqadaha gumeysiga oo luqadda Ingiriisiga waxa ku hadla 72 ka mid ah 4 dal ee qaarada Afrika. Hadaba daawade aan ku soo bandhigo 10 dal ee Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaarada Afrika ayaa ah kan koobaad ee lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaan lagaga hadlaa 520 luqadood. 2. Dalka Cameroon oo isna ay ku nool yihiin in ku dhow 30 milyan oo qof ayaa ah dalka labaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaan lagaga hadlaa 227 luqadood. 3. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo isna ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof ayaa ah dalka saddexaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa ilaa 214 luqadood. 4. Dalka Chad oo isna ay ku nool yihiin in ka badan 18 milyan oo qof ayaa ah dalka afraad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa 129 luqadood. 5. Dalka Tanzania oo ay ku nool yihiin in ku dhow 70 milyan oo qof ayaa ah dalka shanaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa 182 luqadood. 6. Dalka Ethiopia oo isna ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof ayaa ah dalka lixaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa 290 luqadood. 7. Dalka Ivory Coast oo isna ay ku nool yihiin ilaa 30 milyan oo qof ayaa ah dalka toddobaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana dalka Ivory Coast lagaga hadlaa 88 luqadood. 8. Dalka Ghana oo isna ay ku nool yihiin 34 milyan oo qof ayaa ah dalka siddeedaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana dalkaas lagaga hadlaa Ghana 83 luqadood. 9. Dalka Suudaan oo isna ay ku nool yihiin in ku dhow 50 milyan oo qof ayaa ah dalka sagaalaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa 75 luqadood. 10. Dalka Koonfurta Suudaan oo isna ay ku nool yihiin in ku dhow 10 milyan oo qof ayaa ah dalka tobnaad ee qaarada Afrika lagaga hadlo luqadaha ugu badan. Waxaana lagaga hadlaa 73 luqadood.